warkii ofitsan taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ka hadlay ciidamo ka tirsan gorgoro oo dalka dibadiisa tababar loogu qaaday sida warbixinta warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Ayuub Aadan Xasan. Saraakiil uu hurkacaya taliya ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed General Maxamed Tahliil Biixi ayaa maanta garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxa ay ka sagootiyeen boqolaal askari oo tababar loogu qaaday dalka Turkiga. ciidankan oo ka tirsan ururka tobanaad ee guutada 18aad ee gorgor ayaa tababar ciidannimo ku soo qaadan doona dalka Turkiga, iyagoo markii dambena dalka dib ugu soo laaban doona kuwa uu ku biiri doono ciidamada xoogga dalka ee dagaalka kula jira Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed General Maxamed Tahliil Biixi oo ciidamada sagootiyay ayaa sheegay in looga baahan yahay in dalkooda ay wax u bartaan kuna difaacaan, waxauna kula dardaarmay inay noqdaan kuwa ka fog isticmaalka balwada, isagoo u rajeeyay in Alla si nabad ah ku geeyo si nabad ahna ku soo celiyo, sidoo kalena looga baahan yahay inay noqdaan kuwa dalkooda iyo dadkooda wax ku soo kordhiya. Waxaan halkan dhowr kelmadood oo isugu jira dardaaran iyo duco u gudbinaynaa ama u gudbinahayaa ciidanka maanta baxaya. Waxaan leelahay ilaahay haydin soo nabadceliyo, safar salaama, ilaahay haydin nabadgeeyo. Waxaad u baxdeen waa dalkiinna, waxaad aadeen waa waxbarasho. Waxbarashadaas, waxbarashadu waxay daawo u tahay maskaxda, qalbiga, jirka. Waxay kalsooni siisaa qofka si uu isaga celiyo cadowgiisa. Waxaanu u baahannahay shaqsi dalkan u dhaartay, u dhintay, magaca Ilaahay u maray. Magaca Ilaahay aad u marteen, kow, asaga inaad Ilaahay inaad caabudaan oo salaadiisa iyo waajibaadkiisa uu idin faray aad ka soo baxdaan, kadibna wixii aad ku dhaarateen oo ah dalkiina inaad daacad u noqotaan oo difaacdaan, insha allahu haddii Ilaahay yidhaahdo, inaad ku dadaashaan. Waxaan leenahay Ilaahay haydin soo nabadceliyo. Waxaan idin kala dardaarmahayaa balwad inaynaadan baran, si aad dalkiinna iyo dadkiinna iyo tababarkiinnuba anfac u yeesho. Waa inaad noqotaan askari dishabilin leh, waa inaad noqotaan askari waddani ah oo Soomaali ah, waa inaad ku soo kordhisaan ciidamada tababar, waa inaad magaca gorgor oo raggii idinka horreeyay ay meel gaarsiiyeen adinkuna aad meel kale gaarsiisaan. Gorgor wuxuu ka mid yahay ciidamada shacabka Soomaaliyeed ay ku diirsadaan, ay jecel yihiin, waddankooda u dhinta intii dhimatay oo magaca ku dhimatay, intii dhimatay oo Ilaahay darti u dhimatay waddankooda difaacayana Allah u naxariisto. Adinkana waxaan idin rajaynaynaa, haddii Ilaahay yiraahdo waddankiina inaad labada u soo noqotaan, adinka oo diyaar u ah dalkiinna iyo dadkiinna inaad difaacdaan, dalkiinna iyo dadkiinnu adinkaa u dhashay, adinkaa wiilal u ah, adinkaa askar u ah, adinkaa u dhaartay, adinkaa Soomaali u ah. Erayga Soomaalinimadu waa eray muhima, adduun walba wuxuu leeyahay magac uu ku hirto, uu ku dhaarto oo uu difaacdo. Soomaalinimada iyo calanku iyo ciidda iyo diintu waa astaan u gaar ah dalkeenna iyo dadkeenna, adinkaana wiilal u ah, adinkaana u tababartay. Dowladda Soomaaliya ayaa 4 sano ee lasoo dhaafay waxay dalka Turkiga ku soo tababartay ciidamo aad u fara badan, balse aysan weli ku guuleysan inay la wareegaan deegaanada ay maamulaan Al-Shabaab iyo amniga guud ee dalka. Ayuub Aadan Xasan, Soomaali Cable, magaalada Muqdisho.